waxaynu galay burco goor subaxnimo barqa ah farda badan baa lagu soo dhaweeyay burco reeraha kala duwan ee degaa looma kala xarine ilaa iyo duleedka oodweyna laga wada horyimi ninkii ina cigaal si weyn baa loo qaabilay waliba qaybtan galbeedka burco haw badatay xoog haw bataane oo markaa isaga watay markii aanu galay madaxweyne waaniga horeba kuugu soo sheegay araarta dheer ka soo sheegay kuuliyo madaxweyne waxaysta maaho waa nin dagaal ka soo baxay dalkuna dee saas uu u baahan yahay madaxweynuhu u baahan yahay dabadna markii uu tagay gurigii martida ee burco galay ee uu gaariga ka tegay ayuu shandad oodweyne dee habeenku baan u hoyno subaxii baan barqadii ka baxnay ilaa burco waxaan xasuustaa bahal suqaaro khatar oo macaano naloo sameeyay caanihii caloosha lagu xanuuntay reer oodweyne waan ku xasuustaa markasta suqaar aan arkaba iyo caanahaaba reer oodweyne waan xasuustaa dabadna markii aanu burco galay guriga martida nalagu soo dhaweeyay madaxtooyadii burco ayuu madaxweynaha daaqada ka furay askariga marka dambe aanu ogaan doonaa sheekadiisa fahmi doonaa dabadna madaxweynuhu shandad buu u dhiibay shandadii samsamnaydka ahayduu sitay budkaystiyeedu gacanta ku sitay ayuu gacanta ka geliyay askarigii gacanta uu ka dhuftay u yar daba galay gudahay wada galeen askariga iska soo roosay shandadiisita qadinkaabuu ka baxay askariga shandadiisita marka anagu maanaan dareensanin waxana maanaan ogeyn waftiga waa la wada garab yaacaya saxaafadii baa garab yaacayso dadkii madaxdii baa garab yaacayso waa la mashquulsan yahay ma ogtay markii madaxweynihii cabaar la joogay ee la nastay ee salaantii dhamaatay ee dadkii ay xasileen ayuunbaa la yidhi war shandadii madaxweynuhu meeday madaxweyne shandadii meeday oo lasbeegay askarigii meeyo waaba la waayayba askariga laftiisa ha dabadeedna waa askarta daaqadaba ninka fura weeye oo bori gaarkiisa koowaad dabadeedna markii ay taasi dhacday ayaa waxa dhacay in dee guuxii anagu saxaafad baana war uma hayne waa guux brotocolka madaxtooyada ku kooban laakiin de marka dambe ayay soo shaacbixi doontaa dabadeedna ninkii waa la yara diiday madaxtooyada dhexdeedii baa laga diiday burco eryadiyo markii la waayay ayaa markii dambe ay soo shaacbaxday waxaa soo baxay masaariiftii wafdigu wateen ayaa halkan ku jiray shandadan sida la sheegayay waa aragtida markaa ay madaxtooyadu bixinayso askarigana la baxsaday wixii uu madaxweynuhu sitay wafdiga ugu talagalay martisoorkii dadkii soo booqanayay iyo wixiiba waxa laala wixiiba shandadanay ku jireen shandadiina waa ka ninkan askariga la baxsaday marka maalintii hore intaa yare gelinkii hore madaxtooyadii intana lagu meereystay gelinkii dambe ee waxa lagu dhaqaaqay iyo maalintii ku xigtayba in suuqa laga baaro burco magaalada burco laga baaro ha ninkuna sida la sheegay marka dambe aan ogaan doono uu baxay oo lug ku baxayba dabadeedna dadkii ku soo qamaamay madaxweynaha ee marka horeba dee madaxweynaha doonayay inay wax shaxaadaan timi waxa loo sheego xilli madaxweyne masaariiftii reedo sitiba dee waa ka ninka askariga la baxsaday muxuu wax idisiiya dabadeedna waxa dhacay inta burca isbaarbaadho reer hebelo intaa keena wax kale nin markaa sidii Allah u naxariistay maxamed xaashi cilmi oo kala ama inuu moogahan oo kala ama cidin oo kala maayrada waqtigan imaka aynu ku tusaale qaadan karno oo burca dhisay oo markaa maayirka ahaa magaciisa saddex ma galweyna lagu naanaysi jiray galweyne ninkaasi waa ninka markaa seeska xafiisyadii dawladaha salka u dhigay laakiin xilli xafiis la dhisaba mayna joogin xilli wax la cuno la ayay taagneed ninkiina waa martisoorkii wuxuu ka yar xanaaqo wuxuu waxba ma hayna haysta baraan naga daayay dadkii adigu way soo dhaweeyeen dadkii deegaanku bariga burciya galbeedka burcad waxay doonaha kala ahaadaan odaygii si fiican baa 7 cisho joogay 7 cisho masaariftiisina burca qabtay iyadii baa burcadii shaxaadi lahayd isagii shaxaaday nuxurka loo socday taasumbu filimka la jilayba kaasumbu burcadii shaxaadka ugu tala gashay u diyaar garowday ayaa iyadii dib loo shaxaaday waliba madaxweynaha markii dambe waxaan ogaan doonaa inay isku reer yihiin askariga shantida qaatood ee maalin walba 7 subaxnimo gaari qabaala noocantii otayaasha loo yaqaano oo askar 8 oo kala jeeda saaran tahay oo rakaalkii saaran yahay ayaa baxa
وبعدي دونا ها شنتنا وسوي داو ما نصو حلو markuu ugu dhow yahay wuxuu xalay ku tabshitay halku xalay ku tabshitay baan soo maray waa nin deelay aan la doonayn la qabto